قلت أنا كان أشاري كان قاعد كان أقبل سومالي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن إذا لهانتي مضاوضيال كسر هذا برنامج جارة وستة سنين كجي معنا يا استوديو راديو كلمية وكلية هاي مقالة كيبتون دالكني كونفور أفريقيا. برنامج كان كاركا وماتينا وصورة كشينا نكور رئيس النومت كمي دانيرة الصومالي ذي كسر دالكني كونفور أفريقيا. إسلام رعاها أنا دانيرة وحياة بدن كجدوان وعلى دقن سيدا دو جيتان وكل بسنية هذه جرى صوت ذلك الدبدي سكونول إسلام مركانا لانول دديو كلا الدوان داركي دقن سيدا أدو جيدا وكل بسنية داركي صوماليدو سيدا أدك أهلوية قيني إسلام رعان تانا تسمها على دقن ويوديسيهن على دقن وحو كقيب قلين تو دالكان جوغو بانديك دقامات كقيب قلين كبادن كونتاني لبد دولة دود أو حلقا أو متلية صوماليا إسلام رعان تانا كالين في عنك قلي waxaynu ku wareysanaynaa sidee ugu soo ragashay xilliga uu qurbaha yimid sidoo kale cali dhaqan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed heeso kala duwan ayuu ku luqeeyaa ayadoona heesahaasi qaar ka mid ah si toos ah halkan kaga daawanaysaan cali dhaqan ayaan jecelahay markii ugu horeysay inaan dhaho ku soo dhow radio kulmiye studio magaalada Cape Town waa ku soo dhow waa tahay cali dhaqan runtii waxaan filayaa daawadayaal badan oo si toos ah radio kulmiye استوديو مقالة كيبتون كاضا ونيوني كاقنعين إسلام رعانتانا أدوح بدن كسو كردسي قربها مرة راس وقع شيء سيدا عدي شكل محاكو كالليفي هذه قد ذلك جبدي شكور نور سومالي دو انت بدن يكو يرغين دديو كلا الدول لنول إن آد دقن كاقو أتكاتو سيدي أيكو سورة قشي حيث السورة تقليد ذاتك عن لنور هورتا وحان لنور أجانب سود أفريكانا ذات هدنا شغدا إذنا أجانبي وبدن تاي وصومالي دبدنا aniga meeshaan ka shaqeeyo waxaan ka shaqeeyaa meel dalxiisa dad ajaanib aan saragnaa Soomaalida badan kama shaqeeyo meesha joogaan wataay maxaad ku shaqeysaa waxaan ka shaqeeyaa taksiilana aniga wataay waan gartay xilliga taksiilaha waxaad ku sugantahay magaalada Cape Town waxay yimaado waliba waxaad ii sheegtay inaad goobaha dalxiiska aad ka shaqeyso goobahaas oo dadyo kala duwan cadaan iyo madow iyo cajab ha ahaadaan xilliga imaanaya darkan aan wadato sida aad u libasantahay waliba dadka cadaanka ah oo Soomaaliya tooriidan ku xiran tahay cabsi nooca ay dareemaan anoo kula kaftamay Abdullahi dadka aqoonta leh cadaanka yani uma arkaan yani manacab iga cabsadaan waa ugu farxaan sawiro ila galaan waxba iga qaataan xaqiiqeynta mid Soomaaliya ay ma xaqi ku nooshahay taariikhdaas ay weydiiyaan Soomaaliya sidee tahay yani su'aalahaas la weydiiyaa dadka yani maarta la leeyahay ku mashquulo ما هذا القص وتاي أنت هاد قربها كسبلين محاكم هي بكبرناي وعداركتي وبشدة كحسين يسكون ضاونا يسميك هاد وجود بنيسا والله وحي ويا بدل أنا جا ضد سومالي ده إسدلاي وتاي والله إسدلاي عندنا الإسدارين هاي جاي لهم مرقاتين عن دارو وكدلايا قرتي تاسع ويا وتاي أنت عند قربها كسبلين وحكيت بشيء عادي وضلك الصومالي مثليه bandhig dhaqameed kuwa ay fulinayeen ama ay qayb ka ahaayeen in ka badan 52 dawladood adigoo ka soo jeeda dal Soomaaliya oo gabi ahaanba burburay isla mar ahaantaana ana si weyn ba dadka maaragta aysan aad ku yaqaanin marka dadka caalamka dhex gasho waxaana ka gashay kaalin aysan maaragta Soomaalidu aysan filanin waa kaalinta labaad ninka dhaqankiisa aad loogu helay maxaa sababay inaad kaalinkaasi gasho oo aad موت Soomaali noqoto dhaqankaaga aad loo weyn Abdullahi horta dhaqanka aan wadano ee Soomaalida leedahay horta dhaqan aad ugu fiican waa gartay haddii aan dhaqameedka ka soo qayb galay 52 ana ka ku ahay wataay haddana kan Soomaaliga la dhacay wataay waxa loo dhacay meeshaas waxa kaaga muuqata dhaqankeena kan ugu fiican inuu yahay adduunka sax haddana aniga qof qarash gelinaya ama maal gelinaya ama meel aan ka socdo horta maysan jirin wataay Soomaalina uu tagay nin walba maartay mas'uul ay ka saaran tahay ruuxa Soomaaliga sax haddana
alla ilaahay wallaahi dadkii iyo cadaankii iyo meesha dadkii madowga ka soo qayb galay dadka ruuxa lagu fiirinayo lagu mashquulayo su'aalo la weydiinaa badan aniga waa tahay haddana maxaa marka su'aalahaasi keena bay kula tahay inta badan su'aalaha lagu weydiinayo maxay ahayd xagee ka timid ayay tintaadu maxay tahay ma original ma buruka waxyaabahaas ee sawir ma kula geli karaa haa ay halkan xagee ka joogtaa xagee ka timid hadda Cape ayaan ka imiday saas waxyaabahaas ma jirtaa marka dad kugu dhiirigeliyey oo Soomaali hadday ahayd ama jaalid midaysan inaad ka qayb gasho bandhig dhaqameedkaas si Soomaalinimo ku tahay Abdullahi wallahi hadda ma nacay waa tahay waan gartay isla sanadka 2014 aynu soo dhaafnay waxaad ka qayb gashay bandhig faneed oo markaasi ka baxsan konton iyo labada dawladood waxna bandhigan uu ahay dhammaan dawladaha adduunka waxaana aad noqotay ninkii labaad adigoo markaasi dadweyne aad u fara badan ee Soomaali iskugu jiro xilliga aad ka qayb galaysay cali dhaqan meeshaas uu gaaray ismaleen waxaa suuro geliyay marka labaad inaad haddana heerkaasi gaarto Abdullahi horta waxaa suuro geliyay wax walba horta xaqdir rabbi waa taa anaka dad islaam ah ayaan nahnay haddana iimaan leh dhaqankeena iyo diinteena isma diidin inaad marka haddii aan yacni maarta alla ilaahay yacni anigu maana tegin guul ka keen sax yacni Soomaali ahaan u tag ayay iga ahayd hadda marka heerkaas gaartay heerkaas ilaahay ay gaarsiiyay alxamdulillah waa tahay guulo badan ayaan ku rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed u soo ciido waxaan rajaynayaa inaad haddana qayb ka tahay fanka oo fanka aad dhawaan ku soo biirtay xilligee ayay markaa distiri cali dhaqan markaan waa uu heesi karaa waliba dadweyne aad u fara badan ayaa heeskiisa la dhici karo goorma ayayd wallahi mar dhow ayay eeday fanka ayaan ku biiray haddana yacni Soomaaliya waa iska arganaysa waddankeena ninbaa naftiisa u huray ninbaa dhiig iyo xoolihiisa u huray oo yacni maaragtay qarannimo iyo dawladnimo raadinaya heeska calanka oo ka mid ah heesaaga ayaan dadweynaha u soo qabanaya inta aanan u daynin daawadayaal badan oo sugayo yaa sameeyey laxanka yaa saaray miraha yaa leh mirahana iska leh laxanka waxaa iska leh Jini Shumey muusigada waxaa iska leh Caanbacayn markana daawadayaal ku soo dhawaada codkii macaana fanaanka cali dhaqan guntii aan ka dhashay kalgacaylka aan u qabay Soomaaliyeed
وهجاك هل كاسان كهجود بهيس كاسي معنا ودنيجا إسلام رعان تانا علن كأوت على نقل أنا جو برنامج كسوق جمين إنه كنا فرح سنة هنا ما تنقول صوب بقتي استوديو راديو كل مية وكل هي مجال ذا كيبتون ياتي عن شاي هنا هل كان سلام هذا قدرته هذا كفاية سنة فرصة قالقة يكوسي سير راديو عن جعلها عن قدر يوم مدة الصومالية نو بيجت ولا الصومالية نبضي الدولة أنا كده ذلك قف سيجارة أدو سلام سيجارة ما جرت سيجارة وسلام الصومالية لنا سلام أنت ينقصوا جمين يا جودها ببرامج كي كاركا إنه كوري سنين على دقن وأنا برامج كي فرسمين صاحبك يا أبو كربونكا عن دي السعوديين يا نجوا عبد الله فرح نور عبد الله يريسو وحنا يقول غيب كلي على دقن سلمى